magalada laascaanood oo muddooyinkii u dambeeyay ku talaabsanaysay horumar kala duwan ayaa waxaa maanta laga daahfuray xafada cusub ee new laascaanood oo ay hirgelisay shirkadda Zayd Khalifa taas oo guriyo casri ah leh oo hal goob ku wada yaala lehna dhammaan adeegyada bulshada sida garoomada waxbarashada dukaamada waxaana qaybti u horeysay ee mulkiilayaasha guryaha lagu wareejiyay furayaashooda iyadoona ay ka soo qayb galeen maayirka degmada laascaanood Cabdicasiis Xuseen Tarwale iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool Saleeban Diiriye iyo mulkiilayaasha xaafadaasi Maxamed Cabdullaahi iyo guddoomiyaha shirkadda Zayd Khalifa halkaasi ka hadlay Khalifa waxaan ku wareejinayaa anigoo ah shirkadda guriga samo waxaan ku wareejinayaa furayaasha dhismaha wixii dhisme ee dhamaaday furayaashkoodii ayaan ku wareejinayaa iyadoo ay joogaan dadkii guryaha iska lahaa oo insha allahu tacaala iyagana lagu wareejin doono haddii ilaahay hawshan adag ee aad aragtaan maanta mida dhalkeedii in garabkayga taagnaa had iyo habeen run ahaantii waxaan qirayaa hawshan intaa la eegi inaanay qabsoomi lahayn qabsoomina kari lahayn haddii aanay madaxdan garbahayga taagani aanay garab isiin run ahaantii waxay i tustay markii sanad iyo badhka horaan halkan imanayay ee aan qorshahan u sheegay hididiilo fiican bay tustay laakiin inta aan halkan joogo waxaan dareemaa runtii inaan nabad iyo amni iyo kalgacal iyo soo dhoweyn intaba kelmadooda waan siin doonaa insha allah kadibna waxaa inoo xigi doonta furayaasha oo aan ku wareejin doono dadkii guryahan mulkiilayaasha ahaa ee annagu shirkadan aanu wakiilka uga ahayn waxaan filayaa oo aan rajaynayaa xaafadani waa xaafad dhammaystiran adeegyada aasaasiga ah oo dhan in ay noqoto meel ka tilmaaman caalamkan aynu joogno ama soomaalidu dhulkan ay ku nooshahay sidoo kalena maayirka degmada laascaanood iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool oo ayaa bogaadiyay dhismaha casriga ee xaafadaasi iyo shirkadda hirgelisay maanta waxaanu joognaa xaafadda Sayid Khaliifa new laascaanood xaafaddan oo runtii ka mid a xaafadaha ku soo biiray magaalada laascaanood kuna soo kordhiyey magaalanimada iyo quruxdaba labadaba way kusoo kordhiyeen waxaan u mahadnaqaya marka koowaad shirkadda guryo samo oo kontaraalka guryahan lagu dhisay qaadatay si fiican oo standardana u dhistay waxaan kaloo mahadnaqayaa shirkadda Sayid Khaliifa uu hoggaanka u yahay oo runtii ku dhiiratay in lacag 2 million oo dollar ku dhow ay ku geliso magaalada laascaanood aada iyo aada baan ugu mahadnaqaynaa waayo wixii magaalada ama gobolka kusoo hormar ah oo ka qabsoomaya oo muuqda waxa weeye wax cid waliba ay ku farxdo boqolkiiba boqol aad baan ugu faraxsannahay waxaanu kula dardaarmaynaa un warwaad aragtaan baan umalanaya qurbajoogta kale qaar ka mid a mulkiilayaasha guryaha ayaa ka hadlay dareenkooda iyadoo halkaasi lagu wareejiyey farayaashooda xaafadda la yidhaahda new laascaanood waxaanu guddoonay guryihii aanu nasiibka u yahay dadkaan si gaar aan ugu mahadcelinaya oo ugu horeeyo Khaliif Jaamac oo isagu ah hormuudka qurbajoogta gobolkan Cabdixamaar Shaalbada 24 TV laascaanood